qorsheyna 499 sheekh haduu qof fariisto safka hore waa masaajidka kadibna uu banaanka uga baxo dan uu leeyahay kobihiisa imaamadiisa safka ma ku sii ceshan karaa horta mid inaan baraarujino waa laga maarmaan midda baraarujinta mada waxay tahay masaajidka horta hal meel un inaad ka barato hal meel saladaasi horta baraarujin bay mudan taho dad badanoo safka hore ragga ku dagaalama khayr Allah siiye oo u soo hormara ah bay masaladaasi horta ka qarsoonta xadiid baa ku soo aroorayo xadiidka cabdiraxmaan ibn shibl nabigu sallallahu alayhi wasallam saddex arrimood uu reebay bay ka mid tahay salaada markaad sujuudayso inaad sida tukoo kale biyaha markuu cabayo qub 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 ka siiso oo sujuuda ku xasili weydo nabigu waa reebay sallallahu alayhi wasallam iftiraash sabu durjoogta dugaagga markaad sujuudayso inaad dhudhunka dhan gogosho dhulka dhigto sida eeyga ku hele ama waxa ay durjoogto kale dhudhunka dhin aad gogosho ayadana lama ogola maxaa la rabaa ala asha la dhiga dhudhunkana dhulka kor baa looga qaadaa sooma taana nabigu waa reebay sallallahu alayhi wasallam qodobka saddexaadna waxa weeyaan an yuwatina ar-rajulu al-muqam al-wahid ka ibtan al-ba'ir inu ruuhu hal meel masajidka ka laazimo sida neefka geelo kale neefka geela soo geela marka la soo xareeyo dadkii dhaqiya jiraa yaqaane neefka geela xirada meel buu ka fadhiistaa sooma hatta meeshi saadi looga hormaro oo ka laga fadhiisto wuu ka kicin xiradii kale oo dhan oo wada banaan sooma meeshi si meel aan ugu ma baxdo waa inuu meeshi soo fadhiisto waradiga neef geela ma tihiide meel uu na fadhiisanin meel kale gagadisan masaajid ka fadhiiso ordu masaladaasi waa masalada baraarujin mudan amma masaladeena su'aashu ku timid waxa weey xadiith ba ku soo aruray xadiitha abi hurayra fi sahih muslim حديث كان وريه شنتا ورسي التلميذ مويه وانا حسن حديث كان دمره وحا وريه مسلم من حديث ابي هريره النبي صلى الله عليه وسلم اذا قام احدكم من مجلس ثم رجع اليه فهو احق به هذا الروح ميل فرشته كدبنا ماشي وسو لابط انتو تو وسو نقض اسغا عيد ولبا او حق له يعني وحيان حاول يربا قبصتي او مسخوشو قلي aw degdega ku yara timid ma fogaanin meeshiisi marka uu fadhiisay oo xaq leh haduu kaba ku cishada iyo haduu muxuu ahay umamad ku cishada xaq buu leeyahay laana saga dadka uga soo horreeyo fadhiistay sooma haduu hawl yar u yara baxay inuu san fogaanina waxa lagu garan waxa tiraadeen kabihi buu dhigtay umamadina waa dhigtay nin kaba dhigtay miyuu fogaaday sooma nin kaba dhigtay waa dhaw yahay sooma maxaa la diidan yahay wala diidan yahay inaad iska shaqo tagto oo si chaayad intaad meeshan dhigato maalintii iska soo shaqeysato kadibna masaajidkii oo safafkii hore la fariistay intaad timaado adiga oo si chaayadaada aad iska soo fariisato taalama oo gala waa dhac iyo yaa iyada waa burcad badad waa burcad badnimo waa sababtu wax weey meeshan aad xanibtay kaliya malee dadka iskuule sooma seel lagu yeeshaa waxa lagu yeeshaa inaad u soo hormarto laakiin aad xirato lagu ma yeesh waana masala sheekh Islaam ibn Taymiyyah alayhi rahmatullah oo majmuuca kaga hadlayo uu leeyahay hatta fuqahaada qaar kamida waxay galiyeen baabka la yiraahdo as-salaa fil ard al-maghsuba ha salaad lagu tukaday dhul la dhacay yaani meeshan meel aad dadada laga soo qaado salaad aad ku tukanayso ma asaxaysaa mise asaxmaysaa muran ka taageen Soomaari marka taas lama ogola laakiin meel aad fadhiday hadaad wax yar ka kacdo u soo laabato adaa wax xaq leh xadiidka nabiga nas ku asalamaatu rabbi wa salaamu alayhi wallahu aalam